صاحبكي ولالكي اسماعيل شيخ مساعدن الهي وحن قبر يا نحرسي شنو إلو الهي كوافشيو حن الهي ولالكي وقبر يا إن الهي دمبقي صدافو شنو دا ألقيو أولاد دي سيو بتكي سيو أوري دي سيو ولا لدي إنتي حكتدا واحد بنا وحن الهي وقبر يا الهي سمر ولا بقبوتشيو إنا لله وإنا إليه راجعون وحير كهر وحما قال هذا هرقيسا إيو هلكن أو أحا فدي سكو قريو دي حلبان إسماعيل شيخ موسى أو كمي دها قولها ديغان كي قدر ماذا هرقيسا وحا هدى لن عايقة تاغن ما يركع عزمة ده هرقيسا عبد الكريم أحمد موغي ما يركو حيغانكا حلبان جمال هذا ديريوكا ترسان قولها وكيلا دوايا يسكو لمانا يا وقتك دورشادا بلغهرين ما يركا إيو حلبان نضا ينكسو لوين إيا سيدي تعصي قدران أنا أقول لك أفك قول أحد ديغانك أفك شغال ويني هدولة دهوسي وحان تعصي تيراني لو دريا قويسك إهلا دا قرابة دا أصحابتا مرحوم إسماعيل وكتغي حان إلهي ورالك وقبريا إن إلهي دمبقي صدافو كنا دا ألقيو أولاد دي سيو بتكي سيو أوري دي سيو ولا لدي إنتي حكتدا واحد بنا وحن إلهي وقبر يعني إلهي سمر ولا بقبوتشيو وسمر يا أتكيسي إلهي سيو أنقو واحد اللي بعنا دي يقول هاد ديغانكا وراكين نقب حينا إن إلهي سبحانه وتعالى سمر نقصيو قفكستو الدنيا تشوغا واتقيا الدنيا الغواري وي سجى إلهي لهابا أفسدي إلهي بين إنه أبرينا إن نجنا وحلي نجدون يا إن إنه كعبارة قاعدة إنه الدنيا إنه أيام يركو من شو غينو النجنا واللي بقارهان قوله وكتر سنة سجارة أي تهي إن إنه الدنيا إنه معنى دره ده بقى إنه وقانو ولالكيو أما ندي ونلهي وكتر غينا إن إنه إلالينو isagaan xasuusnaano aan u duceyno intaanu mas'uuliyad dahayno iyo kadiba shacab weynaha reer Hargeysa ee xildhibaankoodi uu ka baxay ayaan iyagana weydiisan lahaa in qof waliba ilaahay uu soo bariyo marxuumka in ilaahay subxaanahu wa ta'aala ilaahay dambigiisa dhaafo haddii dadka reer Hargeysa oo dhami ay ilaahay u bariyaan marxuumka baala waxa ah qaar inaga mid ah oo ducadooda la soo celinayay nagu jiraan marka horta shacabka reer Hargeysa xildhibaankoodii inay ilaahay u soo bariyaan ayaan ilaahay weydiinayaa waxaan sidoo kale shacabka reer Hargeysa ka codsanayaa in aaskiisana markaa ay ka soo qayb galaan oo sida la isla gartay oday aadan iyo baan u deyn doonaa xilliga iyo waqtiga caawa insha Allahu ta'ala la aasi doono xabalaha halaya lagu aasi doono saacadda iyo waqtigana waa la sheegi doonaa waxaan rajaynayaa in eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo shacabka reer Hargeysaba intii su'aal heli karaysa masaajka la iclaamiyo inay nagula soo tukadaan xilligaa lagu la iclaamiyo sidoo kalena ay aaska nagala soo qayb galaan insha allahu tacaala ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun ina lilaahi maa akhad walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa geeri baynu ku wada xukumannahay waynu kala horeynaynaaun maanta waxay ahaatay maalintiisii walaalkeen xildhibaan Ismaaciil Sheekh Muuse oo ka mid ahaa xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ilaahay wuxuu nuga baryaynaa inuu ilaahay qabriga u nuuro dembigiisiina alla dhaafo qoyskiisii iyo qaraabadiisiina ilaahay samir iyo dhammaantii naga siiyo aad iyo aad baan uga tacsadeenna tacsi tiiraanyeela baan u direynaa qoyska iyo dhammaan reer Hargeysa oo dhan iyo ummadda Soomaalilandba si guud baan uga tacsideynayaa waa geeri xanuun badan waa geerina wada damaqday dhammaan intaan golaha ku wada jirno wuxuu ahaa walaal walaalada ka mid a oo na garab taagan oo muddo nala shaqeeyey intii dambena xanuunsanayey intuu xanuunsanayna ilaahay dembi dhaaf ayuu ilaahay uga dhigayey iminkana ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ilaahay dembigiisii hore ilaahay ka dhaafo naxariisna ilaahay ku soo dhaweeyo ina lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun runtii halkan waxaan tacsi uga dareynaa ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo dhammaan golaha deegaanka oo dhan caasimadda Hargeysa
كنت حبنتها أقول أحد ديجان كايا كبحذي إسماعيل شيخ موسى صاحبك يبوها ولالك يبوها وفرنتي جريدي سعادية درين قارا إنولا ذا يبوها وفان وذا شقين يبوها إسماعيل دو حيولين شرتي كوفانت جرين إني يجيل شريكو عنتها فرنتي مركي قنتها كدع دو تيرايا دا يو مروجا دا دي فرنتي إلا ذا هو دريمي كرنا دي إنا الله وإنا إلي راجعون وفو عبوها فرنتي آدياد وقلبي وناكسن تبع عدي سيبان آدو حسو سنيا وذا شقين تيسي الدبعي سيبان آدو حسو سنيا ودي إلهي وحن ليهي إلهي إلهي وحن قرر تشيني وحو لقود قليا قلبي وناكي سي دا عدن مدي سي كرتي سي انتي ومد الرئيس ومالان وشقي انتي وشيفين مدى سنة دي حوغا أحيدنا إلهي وحن قبر ينين وقدقو تن بداف يمغفرين إلهي وقدقو تنورنتي وحن نوتا هاي قولة ديگان هان لما انت يو انتي أصحابتي لشقي سي تسال النول وعد إن هالكا لقودة دن بينا يو ما انت مالنتي سي بين نغطي مالمي هنين إن شاء الله تعالى واسوينا إلهي وحن قبر ينا وانتي إن إلهي حق إنا وضا وافتشيو إنا نكسا مرنو أيان إلهي إذا نويد سنينا نحريسي شنا الله كورا بيو waxa maanta halkan ku geeriyooday xiliman ismaaciil muuse sheekh aadan oo haaruntii aniga walaal gaar ah xusuus kaare geeris ugu leedahay garabi ku banaanaaday ah runtii ahaan dagaal badan iyo hawl badan iyo shaqo badan soo wada marnay adiga aqoon badan islaahay way yartahay way qofka waxa la yiraahdaa intee baad wada socoteen maxaa sa hawl wada gasheen runtii nin ahlu khayr ayaa habaanka markhaati ka aya dadka u naxariis badan waa isku qabsan sii daaya xilliyo waliba adagoo ololayaal iyo siyaasad lagu jiray aan cibaadadii mashaadka halmaamin waqtiyo badan oo Soomaali maanta waqtigiisa ugu khayrka badnaa ayuu dhintay si aan rajaynayno waxa Ilaahay uga baray in ehelkii qaraabadii samiriye iman ka siiyo golaha deegaanka ee caasimadda uu ka tirsanaa ee ugu horeeyo Maayor Cabdikariin iyo Maayor Xigeenka Khadar xogayaha iyo dhammaan xildhibaanada kalena iyagana samirina ilaahay ka siiyo cid bedel khayr qabada ilaahay halkii uu soo geliyo hawshii ka sii wada iyagana runtii haddaan aniga ku hadlayo qoyska iyo ehelka iyo deegaanka iyo ummadda uu ka soo jeeday xildhibaan Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan ba aan uga mahadcelinayna muddadii waxaan u sanayay xildhibaanka walaalkood ahay golaha la joogay sida hagaraanta ugu hagar baxeen ay runtii u garab istaageen maanta ay TC noqotay sida sharafta leh askiisa uga qayb galeen bani'aadamku intuu isku leeyahay waa intaas marka uu dhintay waxaan isku leenahay ducayn isku leenahay rabadaan tan tii ku saddex ahayd gurigiisa saan ku wada furaynay isagoo Sooman oo runtii u diyaar garoobaya han iyo himilo fog uu doonayo xaqiijiyo intii Ilaahay uu qoray uu ka gaaray intii kana tii Ilaahay ba ka soo hormartay dhammaanteen waxayna xasuusinaysaa wadada dheer aan ku soconaa inay soo gaaban tahay oo ay ka sokeyso wixii ilaahay inoo qoray uu ka sokeeyo mar walbaad waxaas leeyahay mila xaqiiji laakiin waxa ka sokeeya waxa ku sugaya runtii xildhibaanku waxaan ilaahay uga rajaynayaa inuu maanta ahaa maalmihii noloshiisa ugu khayrka badnaa muddada xamuusan ilaahay dambilaa foga dhigo caruurtii uu ka tegey ehelkiisii iyo dhammaan ummaddii kale samiriyay imaan ilaahay ka siiyo isagada uu jannada ka waraabiyo oo qabriga u waasiciyo maanta wuxuu u baahan yahay waa ducadeenna dhammaanteenba ducada aan ku kaalmayno dhammaan ehelkii qaraabada waxaan leeyahay waxaa lagu tukan doonaa xilliga odayaashu ay sheegeen gurigeenu ka qaadi doonaa ku yaala halkan New Hargeysa xero taraafiga dabadeeda waxaan ku tukan doonaa masaajidka tabliiqa salaada cishaay si dadku ay u fahmaan kala dib u yar dhacay ilaa 7 8 meelahaas kadib waxaan ku aasi doonaa xabaalaha laya inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan taxsuud dareynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegay Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan oo ah xildhibaan golaha deegaanka ah nin aad mas-uul ah oo heer salaad ah oo fiican ayuu ahaa waa ka taxsadeynaa shacabka reer Hargeysa iyo Soomaaliland oo dhan waxaa lagu aasi doonaa xawaalaha hadlayo salaada cishaa waxaa lagu tukan doonaa markaska tabliiqa saasaa loola socon doonaa insha Allah tacaala halkan waxaan taxsiin u dirayaa qoyska iyo qaraabada iyo golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose ee uu ka baxay saaxiibkay walaalkay Ismaaciil Sheekh Muuse Aadan ilaahay waxaan uga baryaa naxariis iyo janno inuu ilaahay ka waafajiyo halkan waxaan taxsi bilaabaan uga dareemaa Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan
oo maanta geeridiisii aanu joogno saacad waqtigiisii buu ayuu dhamaaday uu go'ay halkan waxaan tacsi bilaaban uga direynaa qoyskii iyo qaraabadii oo dhan iyo ummadda Soomaaliland oo dhan gaar ahaan qoyskii uu ka baxay. واو اصبر كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرن $10 بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها